madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga Soomaaliland waxa uu dhanbaal tacsiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland gaar ahaan ciidanka asluubta waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoysaska ehelada qaraabada asxaabta iyo sidoo kale shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxay rabbi naxariista jannaha ka waraabiya jeneraal marxuun Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo xalay oo taariikhdu ahayd 25 bisha 2020 ku geeriyooday caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa inuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyay mujaahid hawlkar oo qaranka tacab badan geliyay aqoon dheeraadana u lahaa maamulka ciidamada kana mid ahaa saraakiisha qaybta weyn ka qaatay aasaaska ciidanka qaranka Soomaaliland waxa uu markii dambana ka soo qabtay xilal kala duwan inta aan uga wareegin ciidanka booliska Soomaaliland oo uu ka gaaray taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland oo uu muddo dheer ahaa balse sanadkii 2019 ayaa mar kale loo bedelay taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliland oo wilaayaha hadda ahaa marxuumku waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka dhiidhiyay kana dagaalamay keligii taliskii macanka ahaa ee Siyaad Barre bartamihii 80-yadii uu ku hayay shacabka Soomaaliland oo uu ka talaabay isagoo ah gaashaan la sare kuna biiray ciidanka SNM ee dhaliyay dib u soo noqoshada xornimada madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu marxuumka la ogabariyay inuu naxariista janna ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoysaska ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliland oo uu ka baxayna waxa uu madaxweynuhu Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo xariirka Star Television ka Star Hargeysa.